بارا سابقا قبل كسرار أحمد محمد حاشي أوو هليو ماير كي ديقمدا عينبا أحمد قاني عبد حاشي يوسف يوحمنا كميدا حلوانا دا قولها ديقان كي ديقمدا عينبا أيا عينبادا قران كي يتشيد دو غرايكو سوانتو غراغ واحا يقارسيين ديقضي حولها يسيقو جبتي أرقي يقيرا شعبكو قبل كسرار قو تلقرين إينا الكوة فران عيدن كقرانكو وحانا مسؤولين تاني كقدومي ديقضاني حولها تليها أقبرية عيدن كقرانك الجمهورية دي سمال لاني يا برا سابكو قبل كسول وحانا وغورين بها الكاسيكا هدلي برا سابكو قبل كسرار ما يركي ديقمدا عينبا يحمنا كثير سنح اللي بانا دا قولها ديقان كي ديقمدا عينبا وحانا هذا اللي دودي كمي دها ودنا تلسكا قوش عدي ان ديق حولها ديق داس يسيقو شرطة قيل يا أري ان رونهانتي وحانا وقوط تلقى اللي هدان ناي قبل كسرار ديق دا ان آن كو أفرنا ما أفركا عيدن كا ان qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee runtii jiidaha hore jooga waan in soo boqonay waxaan idin wadnaa ari iyo geel xoolo nool baan idin wadnaa xoolaha nool waxaan ugu tala galay ciidanka qaranka marka ay imkaan idin gudoosinaya aniga gudoome arigaasi wuxuu ka kooban yahay 105 neef oo ariya iyo 16 geel ah hadle ilaahay ba mahduus ugnaatay waxaan galaal galay uga mahadnaqayaa een ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogan gaar ahaan waxaan imi ka u mahadnaqaya taliyaha gabbari general Cali Barre oo imi ka xaruntiisii joogno waxaan leenahay ciidanka iyaga yaa sharaf iyo wanaag iyo kalgacal ayaa shacabka reer Soomaaliland sida xildhibaanada golaha deegaanka ku sheegeen waxa la wadnaanay ku afurka xoolaha afurka ah ee gobolka Saraar gaar ahaan saddex degmo laga soo ururiyay si afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay kale ceegaag haday tahay iyo haday tahay dhanaano iyo haday tahay ceelal iyo haday tahay warar afartaasina waa noo harsan yihiin insha Allah bidnillah alkarim ugu dambeyntiina waxa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka gabari general Barre iyo bara saabka gobolka Sool waxaana deeqdani si rasmi ah ugala wareegeen maamulka gobolka Saraar isagoo sidoo kale bara saabka gobolka Sool xusay in gobolka Saraar yahay gobolkii ugu xoolaha badnaa intii deeq soo gaaray ciidanka qaranka jamhuuriyadda ee ku sugan jiida Tukaraaq heer gobol iyo heer degmo wafti ballaaran xoolo nool ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka qaranka jiida hore xoolahaas ka kooban 505 neef oo arina iyo 16 geel marka ugu horeysa waxaan leenahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraareed aad iyo aad uu mahadsan tihiin inaanu ka gudoono madaxda gobolka Saraar xoolo nool oo ay ciidanka ku taakulayaan oo sidoo bara saab gobolka Saraar sheegay ka kooban 505 ariya iyo 16 neef oo geela ayuu keenay ciidanka waxaan filayaa gobolka Saraar waa gobolka kaliya isagu keenay geel xoolaha muudka iyo muulka bay isugu jiraan oo ka tilmaanteen geela gobolka iyo 105 neef oo ariya oo idinka gudoomiye bulshadana waxaan u sheegaynaa inaan waajibaadkii muqadaska ah walbaan xirinay ee ahaa jiritaanka ilaalinta jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliland inaanu sida u haynaynaa difaac salabaan cilmi siciid salabaan kiiko wararka Star TV